ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha ayaa u kuurgalay xaaladda dad ku soo barakacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse hadda wajahaya xaalad nafaqadarro oo aad u daran. Nafaqadarradan oo ka dhalatay xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaanba dalka ayaa caruurtan laga keenay gobollada dalka qaarkood ayaa yaala. Qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyagoona badankooda laga keenay gobollada dalka, kuwaasi oo ay si ba'an u saameeyeen abaaraha xilligan jira. Maamulka cisbitaalka Banaadir ayaa uga warbixiyay ergeyga baahida xooggan ee xilligan ka jirta cisbitaalka ee la xiriirta la tacaalidda caruurta ay saameysay nafaqadarrada kana dhalatay abaaraha guud ahaanba ku dhuftay dalka. Waxaana sidoo kale maamulka ay sheegeen in loo baahan yahay in si degdeg ah arrintan wax looga qabto. Dadka ay abaartu soo barakicisay ayaa ah kuwa nolol ahaan aad uga hooseeya oo ay duruuftu xooggani saameysay, isla markaana ay ka muuqato keliyana ma aha nafaqo darro, waxaa sidaasi oo kale weheliya inay jiraan cudurrada faafa iyo wixii la mid ah. Sababaha ugu badan ee arrintan ayay ku sheegeen dadkan inaysan helin cunto fiican, taasi oo sababtay in dhaqaale ahaan noloshooda dabari karin, oo ay yihiin dad danyar ah oo aan awood u haynin maaraynta noloshooda iyo ubadkooda intaba. Maamulka ayaa dhinaca kale sheegay inay hadda isbitaalka ku sugan yihiin ku dhowaad 220 caruur oo ay soo wajahday xaalad nafaqadarro. Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha ayaa hay-adaha qaramada midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka bini'aadanimo ka shaqeeya ugu baaqay in si degdeg ah gurmad loogu fidiyo caruurtan nafaqadarrada ku wajahaya qaybo ka mid ah dalka. Cumurgu Xurbaynta City, Muqdisho. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.